xafiiska anti dhawrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa baaris ka bilaabay xarunta gudaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland warhadda soo gaaray horyaal TV ayaa sheegay in anti dhawrka guud ee qaranka Soomaaliland maanta galay qayb ka mid ah wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta sawirku ay sheegayaan mas'uuliyiinka socda xafiiska anti dhawrka guud ee qaranka ayaa albaabada isugu dhuftey qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradda oo ka mid ah xafiiska agaasimaha maamulka ee lacagta wasaaradda warfaafinta xafiiska anti dhawrka guud ee Soomaaliland ayaa isaga wax faahfaahin oo dheeraad ah ka bixin hawlaha baarista ay maanta ka bilaabeen wasaaradda warfaafinta baaristan waxa xafiiska anti dhawrka guud maanta ka bilaabay gudaha wasaaradda warfaafinta galinkii dambe ee maanta ayaa ku soo beegmaysa xil ay hore baaris kala duwan ugu soo sameeyeen xarumo kala duwan oo laamaha dawladda kuwaas oo ilaa iyo tan aanay wax natiijo ka soo saarin baarisahaasi kala duwan ay ku sameeyeen laamaha dawladda bulshada kala duwan ee Soomaaliland ayaa iyagu u dhagtaagaya qaybaha kala duwan ee baarisaha ay ku sameeyeen xafiisyada dawladda iyo natiijada ay ka soo saari doonaan Soomaaliland ayaa iyadu ilaa inta ay Soomaaliya kala soo noqotay madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay jirin hal mas'uul oo loo xidhay arrimaha la xiriira adeegyada Musuq-Maasuq iyo kuwa lagu tumayo midna balse waxa guud ahaan shacabka Soomaaliland ay kala rusugayaan waxa ka soo bixi doona xafiiska anti dhawrka guud ee qaranka Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay baaris kala duwan ka waday xafiisyada dawladda